gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in uu yahay madaxweynaha xorta ah ee maamulka Jubaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Abuule Garaad ayaa si adag ah uga horyimid maamulka cusub ee gobolkaasi uu u magacaabay dhawaan madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Ahmedoobe. Gudoomiye Abuule oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa sheegay in aysan waxba ka qusaynin magacaabista uu sameeyay madaxweyne Axmed Madoobe. Nama qusayso waxa uu magacaabay Axmed Madoobe, mana jirto cid ka socota maamulkiisa ama taageersan oo imaan karta gobolka Gedo, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule. Axmed Buule oo ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo kuna magacaaban muddada dheer ee khilaafka adag ka dhex taagnaa dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubaland ayaa sidoo kale sheegtay in uu yahay madaxweynaha xorta ah ee maamulka Jubaland. Waxaan ahay madaxweynaha xorta ah ee maamulka Jubaland, waxaana wadaa qorshihii aan ku mideyn lahaa Jubalanta saxda ah oo aan maamul ugu dhisi lahaa gobolada Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule. Gudoomiye Buule ayaa sidoo kale ku eedeeyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu dhameystiray kala fogaanshaha Jubaland iyo dadka ku nool gobolka Gedo. Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa imaanaya iyadoo habeen hore u madaxweynaha Jubaland Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen cusub.